wasiirada waanu ka jecelahay waayo ah wasiirku waa wasiirka kaliya aad ku wax qabad ka badan leh aan waxna wax wax qabadkii xukuumadda kulmiye waxa soo dhimi waxa weeyaan wax qabadkii xukuumadda kulmiye wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jir ah magaalada Arabsiyo uga dhagax dhigay ceel biyood ay ka cabbi doonto bulshada reer Arabsiyo isla markaasina ay maamuli doonto wakaaladda biyaha magaalada Arabsiyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland oo ugu horeen halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelal doora oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku caawiyeen bangiga horumarinta Afrika oo gobolada dalka loo qaybiyay oo halkan qorshihii aanu sameeynay Arabsiyo aanu ku soo darnay maanta waxaan filayaa inuu kii ugu dambeeyay yahay ceelashiya insha allahu deegaankanu biyo waale yahay waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto insha allahu dadweynuna ka faa'iido waxaan kaloo intaa ku darayaa waxa weeyaan deegaankan markii biyo badan laga helay aad baa loo qoday ceelal badan baa laga qoday ceelashana haddii meel kasta laga qodo si butuluqsiya loo qodo biyaha akfarku wuu yaraanayaa water table-ka hoos buu dhacayaa sidaa awadeed dhaqsaan u joojin doonaa wax qorshaysan oo nidaamsan mooyaane inuu qof waliba intuu riig la soo cararo meel qoto taasu dadka oo dhan bay hadhow khasaare ku keenaysa haddaan la qorshaynin haddaan la joojin wixii mudaraa haddaan biyaha dadka deegaanka iyo dadweynaha loo ilaalin oo qofkii beer yar meel ka faadhfaadhaaba riig ka dul taago waqtiga dheer bay dhibaato ku keenaysaa weyn waxaynu joognaa dhagax dhiga ceelka labaad ceelka saddexaad ee degmada magaalada Arabsiyo yeelan doonto ceelka kan waa ceel ay u baahnayd waayo baahida koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ee degmada Arabsiyeed qabta waxa weeye raadka biyo oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed inuu halkan ceelkana wuxuu ka dhagax dhigayaa ceel biyood oo u qoday loo qoday degmada Arabsiyo wasiirku waa wasiirka kaliya aad ku wax qabad ka badan leh annaguna waxaan nahay weenkii xisbiga kulmiye waanu ku faraxsanahay wax kasta oo aad soo qabataan oo wasiirada keenanba boqolkiiba boqol waanu ku faraxsanahay wasiir waan ku soo dhaweynaynaa wax qabadkaagana waanu la dhacnay insha allahu bidmillaahi kariim miisaanka xasanaadkana allah kuugu daro maanta Arabsiya markii biyo maxaan laga helay in wali beertisa ka qodo waxaa inagu wareegsanay waa wada riig noo muuqda maanta maanta ninna muu haweysanin dhaqaalihii baa kordhay biyihii baa kordhay marka xagga waa alxamdulilah haddana Cali Mareexaan wasiirada uu nooga suntan yaho maalintii la magacaabay haddaanu haweenka qaranka nahay xusbiga kulmiye xafiiska xusbiga intuu tegay ayuu ayuu yidhi waxaana magacaabay dadkii ku xusbiga doortay aad buu mahadsan yahay Cali Mareexaan wasiirada waanu ka jecelahay waayo ah wuxuu noo hayaa abaalkii aanu xusbiga u galay buu isagu garansan yahay intaasaga aad baan ugu haynaa degmadu aad bay u ballaaran tahay miyi magaalaba way leedahay waxa weeyaan deesadii la ogaa Arabsiya waxay ahayd deegaankii ugu biyo badnaa ee ilaa xarshin looga soo arooriyey maantana waa magaalada ugu biyo yar bay noqonaysaa ceelkan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxay ugu talagashay inuu xoojiyo sistemka biyaha magaalada Arabsiyo wakaaladda Arabsiyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyadoo dalka ka wada guud ahaan mashaariic horumarineed haddana waxay barbar wadaa kor soo qaadida wakaaladaha gobollada iyo degmooyinka magaalada Arabsiyo oo ah magaalo ballaaran oo bulsho badan degan tahay laba ceelo hore u shaqeyn jiray labada ceelo hore waxaa ku xidhan magaalada ilaa kun qoys biyo ku xidhan yihiin insha allah biin la waxaa rajaynayaa ceelkan noqdo ceelkii magaalada guud ahaan biyaha gaarsiiya wakaaladana qura ma aha wakaaladda Gabiley baa ka war haysaan markii hore waa iska xidhnayd muddadii uu wasiirku joogay iyo tiimka wasaaradda aanu la shaqeynaynay ana wasiirka wakaaladda Gabiley imika waxay ka mid tahay waxay la tartamaysaa wakaaladaha biyaha burco iyo berbere iyo bay la tartamaysaa waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in degmada Arabsiyo baahidii ay u qabtay biyaha ay ka xaqabeeshay waxaana wax qabadkii xukuumadda kulmiye aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa in ceelkii saddexaad ee degmada aynu dhagax dhigayno in degmada Arabsiyo maadaama ay kobcayso oo ay korayso oo ay hargeysana ku dhowdahay iyo magaaladii Gabiley meel muhiima ku taallo beereelina tahay dadka soo degaya aad buu badan yahay taasu aynu arkayno
ومدى سيكوري سنين ينون الله صونو عيالشين ينصيب بدين إنه بيبلادين يليان وهم بيقولوا لنا هاي واحد ويان حكومة دي وكتشوا بسباه هذي ومدى نيقبتي وسيرك وحقبت كا وعيل كيس تحسي دو قدمية دقمة الشيء ما أنت النور ده حتى جاي وعم فيلا يا أو نداون إن إم بيشيو دم بيسيبوا سيرك سفر كتشري سفر ده وكتشرينا يقبلا ده الكودن هاين إنت أنا وكشقيين يي لك حديك عيل بيود يبي حيرانه runtii qayb ka mid ah waa guuleysteen wana wax qabadka xukuumadda aad baan wasiirka uga mahadnaqaynaa hadaan gobolka gabilaynahay waa Cabdirisaaq Ahmed Hayaan ilka Case Horyaal TV Arabsiyo